galabta casarkii waxaanu soo maray goobta Maxamuud Axmed Cali iyo goobta Maxamed Mooge ee iskuulka Maxamed Mooge iyo goobtan aanu imi ka taaganahay oo goobta Masala ah. Saddexdaa gooboodba waxa yaalla kombiyuutarradii loogu talagalay dadku ka lumay in laga siiyo warqadoodii ay cod bixiyay yihiin dadka loo beddelayo ee degmo tu degmo, halkaasoo dadku qalad keera fahansan yihiin oo degmo ilaa degmo un laysu beddelayo oo degmooyinka Hargeysa ku dhex jira. Hadduu qofku ka qaatay for example 29 oo kale aan kaadhka loo beddelahayn, laakiin hadduu qofku Salaxda ka qaatay ama Hargeysa ka qaatay ama goobaha kale ee dalkaba, isku beddel lagu samayn karaa markay degmooyinka tahay. Waxaan aad iyo aad uga xumahay in aanay maanta dad fara badan oo kaadh beddel ama kaadh uu ka lumay oo qaatay aanay jirin, oo iminka goobtan aanu taagannahay almost zero tahay dadka maanta inuu ay aad iyo aad tiradu u yar yihiin, oo loo baahan yahay dadku in ay feejignaadaan oo ay ka faa'iidaystaan waqtiga si aanay xuquuqdooda u lumin. Waxaa kaloo commissionka uga baahannahay inuu sidii markii hore u wacyigelinta u sameeyey oo mikrofoonada gaariga ugu xidhay uu sameeyo wacyigelin. Iminka tiimkan ee agtaagani waa tiimkii ilaa maanta uu shaqaynayay ee goobaha isu marayay ee dadka dhibaataysan caawinayay ee guri tu guri u gelayay. Marka waxaanu ka codsanaynaa commissionka horta inuu yara geliyo waqti ah in magaalada Hargeysa gudaheeda dhammaanba lixda degmo ee magaalada caasimadda Hargeysaba lagu sameeyo wacyigelin si ay dadku arrintaa uga feejignaadaan. Meelo fara badan oo iminka soo maray oo aan dad fara badan oo la kulmay waxay ii sheegeen inaanay xaaladdanba waxba ka ogeyn. Marka waxaan leeyahay muddo ayay soconaysaa, iminka ilaa wiig baa hadhay, dadku ha ka faa'iidaystaan chaaniskooda oo kaadhka ha beddeshaan, kaadhka ha beddeshaan, kaadhka ha beddeshaan, annaguna aanu idinla shaqaynaa ka mushar ahaan. Isti wangeliyai